madaxweyne farmaajo hortaada qeyr allaha dhigo gadaashaadana qeyr allaha dhigo xilkii waa wareejisay adoo lugaynayana fila soomaaliya maanta waa ka baxday madaxweyne farmaajo shantii sane lasoo dhaafay wixii lagugu xamanayay khudbadaadii maanta haddaan dhegaystay waxbaa ka bedelan inta aa wareejisay oo rumowda adna sharafi kuu tahay ummadda soomaaliyeedna guulay u tahay ciidamo waxaa jira aada u fara badan oo tababar noogu maqan ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geenay oo dhan 5,000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso mudane madaxweyne ciidankaas waa kuu diyaar waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaasi inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga horeeyaan ciidanka uga horeeyaan argagixisada al-shabaab waxaan kaloo aan kugu wareejiyey sidaaad igu wareejisay 5 sano ka hor aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay oo halkaas runtii aan ku guulaysanay waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay hantida ummadda soomaaliyeed u dhexaysa hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba inaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka wax walbo aad wareejisay madaxweyne farmaajo ilaahay sidooda run ha uga dhigo hortaada qeyr allaha dhigo gadaashaadana qeyr allaha dhigo guulaysan kuleenna maanta waxaa markhaati ka nahay haddaana shacabka soomaaliyeed inaa xilkii wareejisay adoo lugaynaya aafila soomaaliya ka baxday ilaahay waxaan ka baryaynaa hadallada aad sheegtay waxa aad wareejisay sida aad u sheegtay inay noqdaan guulayso intaas markaa uga gudba madaxweyne farmaajo madaxweyne xasan sheekow adigana soomaaliyadaas lagugu wareejiyey meel fiican mid gaarsiiya ilaahay ha kaa dhigo marwa fertility center xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmola'aanta ragga iyo dumarka alla ayaa owlaadda bixiya ee hamyirada gogasha dhiciska dilinka burobiyoodka iyo xanuunada kale ee taranka fadlan nagu soo booqo xarunteenna muqdisho taleex ama nagala soo xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda mahadsanid bal idinkuna aragtidiina commentiga nagula wadaaga muuqaalkaanna sii sheer garaya oo lay garaya si u gaara shacab badan daawada haddaa nagu cusubtaa nagu soo bir haddaa hore noola joogtana waa ku maasantaa daawashada muuqaaladeeda muuqaalkan muuqaalka xigeenta ka gaari doono waa application aad kala soo degi kartid telefoonkaaga gacanta ama laptoonkaaga play storeka ama app storeka oo si fudud ehelkaaga iyo qaraabadaada lacag ugu diri kartid hadday ku sugan yihiin Afrika waxaana aad uga faa'iideysan kara dadka Yurub iyo Amerika ku nool adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogta u diri ehelkaaga iyo asxaabtaada lacagta